munaasibadan oo lagu soo gunaanaday toddobaadka badbaadada wadooyinka Soomaaliland oo ah mashruuc ay iska kaashadeen qaramada midoobay iyo Soomaaliland ayaa munaasibadaasi lagu soo gunaanaday. Waxaa ka soo qayb galay gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Maray, ku xigeenka degada Berbera Maray, ku xigeenka haamaha kaydka shidaalka, mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Soomaaliland. Waxaana ugu horreyn ka hadlay toddobaadka badbaadada wadooyinka Soomaaliland iyo ujeedada looga dan leeyahay isuduwaha wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ee gobolka Saaxil, Aadan Maxamed Aadan. Taliyaha hay'adda wadooyinka Soomaaliland Shaakir Cismaan Nuur, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee gobolka Saaxil Dr. Axmed Nooce, oo iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxay tilmaamay faa'iidada ay leedahay in la hubiyo wadayaasha gaadiidka. Ujeeddada ololaha toddobaadkan nabadgelyada wadooyinka qaramada midoobay ee Soomaaliland laga leeyahay kow waxaa ka mid ah dardargelinta in la abuuro guddida qaranka nabadgelyada wadooyinka Soomaaliland, laba kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda ciidanka nabadgelyada wadooyinka Jamhuuriyadda Soomaaliland, saddex adkeynta ku dhaqanka shuruucda xeerka wadamarista dalka, afar kor u qaadista adeegyada gurmadka degdega ah goobaha shilalka wadooyinka ku dhaca, shan hirgelinta shuruucda hay-adaha caymiska badbaadada khasaaraha gaadiidka wadooyinka, toddoba toosinta akhlaaqda wadaagayaasha wadooyinka, sideed dejinta manhaj waxbarashada dugsiga hoose dhexe ee badbaadada, in wax laga qabto wadayaasha dhalinyarta ama qeyr mas-uulka ee inta badan aan qaarkood sidanin iyagoon liisa wadanin ay gaadiidka kaxeeyaan, taasoo shantii maalmood ayna soo dhaaftay howlgal ay wadeen ciidamada nabadgelyada wadooyinku ay ku qabqabteen gaadiid aada u tiro badan iyo darawaliintoodii, kuwaasoo loo gudbiyey maxkamadda, maxkamadduna ay ganaax ku riday. Maxaa lagu dhibayaa? Waa inuu bartaa ujeeddada laga leeyahay liisa qaadashadu inaanay sahlanayn. Waniga qualified bay yihiin, sax ma yihiin, waa ku habboon yihiin inuu gaari kaxayn karo. Ma xaq waa qaar gacmalaad dee laysamaystee, qaar indhalabaa sitee, ta waa xaaraan weyn inaan la siiyo maaha, in kal caafimaadka qaba la siiyo maaha, waa in lagu dhibaa liisanka, barashadiisa, aqoonteeda, tayeenteeda. Ma u qalma ay istaahisho go'aan laga gaaro ninkana, ma u qalma kaxayn inuu gaari kaxeeyo, mas-uul noqdo. Marka inuu marku sharciga ka cararayo khaldaad badan buu gelayaa. Marka dhalinyartuna sharciga ha bartaan, hana ku dhaqmaan in taraafikaduna ku ilaaliso, anuu taasaan talahaan soo jeedinayaa. Tiyoori baa la yidhaahdaya practical. Inagu practicalka qofka hadduu gaarigaa shugaanta ka adkaado waa darawala waa kaxaynay hayso, waan calaamadi waxba ka garanayn. Ha lagu daro markaa calaamadahan oo ilaa qofku baa qaato imtixaanka calaamadaha ka baxo. Gudoomiye ku xigeenka gobolka Saaxil Maxamuud Axmed Ibraahin oo isaguna munaasibadaasi soo gunaanaday waxa wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka iyo cid kasta oo barnaamijkan ka qayb qaadatayba ku adkeeyey in la sii wado. Ku horeeyo qodobka dhaqaalaha iyo bulshada, halkan nin badan baa layska daba hadlay oo laga sheekeeyey taraafikada iyo wadida iyo isbiirka iyo waxyaabo ka yimaada dhinaca ama rakaabka ama wada, mid yiraahday deji iyo mid isagu si degdega u wada ama aqoonta raba ay ka haysaba. Dee innagoo intaasoo siisanay oo haddana laga yaabo inuu dexal cunay oo breega markaad u qabato ay abwaashiba daadato ama meel aanad filaynba oo shalayta markii lagaa jeegareeyey waraagsanayd ay goobaba ayaynu haddana taa kaga gudbin. Xaggeedii kalena daqasaaraha uu keeno maalin walba inaga aska u dareeray. Warignirg Star TV, Berbera.